maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa isaga mar kale u fariisatay dhageysiga kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Garoow ee caasimadda Puntland loo geysay sanad ka hor Allaah uu naxariisay hodan shan laystay oo ahayd hooyo dhashay laba caruur. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dib u dhigtay mar kale dhageysiga galdacweedka kiiskan iyo go'aanka gaarista sida ay ku dhawaaqday maxkamaddu. Toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan waxaan ku soo eedeynay kiis isugu jira dil iyo kufsi, kaasoo ay wada qayb qaateen si wada jir ah dhammaantood. Falkaas waxaa ku geeriyootay Allah u naxariiste marxuumad Hodan Axmed Maxamed. Kiiskan sidaan hore u sheegay wuxuu dhacay 10-kii bishii 4, 2019. Kiiskan ka dhacay magaalada Garoow gaar ahaan xaafadda Waaberi sidii aan sheegay oo isugu jiray kufsi iyo dil. Waxaa si wada jira u soo baaray oo baarista uga qayb qaatay hay-adda baarista dambiyada culus ee CID, tiimka Forensic Lab-ka ee helada gabadhu ka dhimatay marxuumaddu Allah u naxariisto, iyo xaal reerkii qabay. Waxaana lagu soo qabtay arrintaas falkaas haduu dhacay toddobadan eedaysane. Waxaana si toos ah marka laga reebo ninka la yiraahdo Maxamed Sadiiq oo ahaa isagu qofkii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay, tilmaamay oo sheegay lixda kale isagu. Maxamed Sadiiq wuxuu isagu bixiyey qiraal buuxa tiro ka 3 jeer cadaaladda ina sugeysa. Maanta halkaasuu inoo joogaa muddada inoo xigtana markii qareenku jawaabtiisa keeno baan fadhi kale ballamineynaa maxkamadda weyn oo xiran tahay. Qaar ka mid ah eheladii marxuumadda ayaa soo dhaweeyey sida kiiskani u socdo, iyagoona ku baaqay in la soo qabto qofka maqan. Kiiskaasu hadda mar ayaa sanad iyo bar meelaha ayaa maanta waxaa lagu galay magaalada Garoow isagoo in badan soo jiitamayey. Jiitankaas aanu u yeelayna in ay ama dhaliileyna in dowladdu ka gaabisay, ilaahay mahadii maanta ayaa lagu galay magaalada si fiican buuna hadda u socdaa dhageysigiisii koowaad. Si fiican buu haddana u socdaa dhageysigiisii koowaad. Maxkamad Hodan walaalkeed, odayaasha iyo nabadoonnada intay soo jeediyeen, waxaan ku darahayaa xeer ilaaliyaha gobolku wuxuu noo sheegay inuu maqan yahay nin la yiraahdo Burhaan oo ah nimanka dambiilayaasha ninkii ku soo qaaday baska ku soo qaaday, ninkaasi inuu maqan yahay Forensic Lab-kana uu soo qabtay dheecaanka uu soo qabtay ninkii lahaa inuu maqan yahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo laamaha dambi baarista ninka inay raadiyaan gacantana ku soo dhigaan ninkaas oo naloo cadeeyay inuu maqan yahay, naloo cadeeyay inuu maqan yahay Forensic Lab-kii siinay yaalo magaciisana la yiraahdo Burhaan, nimanka dambiilayaashaana ku jiray, haddana maqan ahna ninkii markii horena gaariga ku keenay, markii dambana gaariga ku qaaday ahna ninka kufsaday gabadha oo Forensic Lab-ku uu soo qabtay, ninka in gacanta lagu soo dhigo oo maxkamadda la horkeeno baan codsanahaynaa. Cabdulla Cagaarana TV-ga iyo raadiyaha SBC magaalada Garoow. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC. Thank you.